barnaamijyo looga soo horjeedo xariga wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo shalay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay degmooyinka Luuq iyo Balad Xaawo ee gobolka Gedo. barnaamijka oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinkaasi ayaa lagu dalbanayay in la sii daayo wasiirka si dhaqso ahna loogu soo celiyo xorriyadiisa. ka qaybgalayaasha barnaamijkaas ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo kulid ah xariga wasiirka. ugu dambeynna dadka dhigaya barnaamijkaas ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday in la sii daayo wasiirkaasi. sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka ayaa waxaa loo xiray eedamo la xiriira xuquuqda aadanaha. taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya General Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in wasiirka ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta laanta baarista dambiyada ee CID-da Soomaaliya. waxay kaloo sheegtay in wasiirka la weydiinayo su'aalo la xiriira eedeymaha loo haysto lagana warsugayo natiijooyinka baaritaankiisa. dhinaca kale, guddiga nabadgelyada Jubbaland ayaa cambaareeyay xariga wasiirka waxaana dalbaday in la sii daayo.